waxaan ku salaamayaa qof walba meel halkan jooga magaca iyo maamuuska uu halkan ku fadhiyo iyadoo aan ugu hormarinayo kusimaha madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeed mudane cabdiweli sheekh maxamed muudey sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle iyo sidoo kale wasiirka cadaaladda wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta wasiirka amniga gudaha xubnaha labada gole golaha wasiirada qaybahooda kale marti sharafta sidoo kale ururka ama kowkaska haweenka ee baarlamaanka gaar ahaan labada aqalka golaha shacabka iyo aqalka sare iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga doorashada madaxa bannaan xaliimo maxamed ismaaciil xaliimo yarey waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan u mahad celiyo dhammaan marti sharafta halkan isugu timid oo qof walba magac iyo maamuuska uu halkan ku yimid ama uu ku fadhiyo waxay caawa inoo tahay sharaf weyn inaan idinku soo dhoweyno aqalka dowladda hoose oo aan si dimuqraadiyad leh xalaal ah iyo sidoo kale raadraac leh aan xilka ugu wareejino maamulka cusub oo uu hogaaminayo walaalkay guddoomiyaha cusub ahna duqa magaalada muqdisho injineer cabdiraxmaan cumar cusmaan injineer yariisow waxaan leenahay ku soo dhawaada aqalka dowladda hoose biniaadamku wax uu hilmaama waxaan halkan ku hilmaama sidoo kale guddoomiyihii hore ee gobolka banaadir walaalkay jeneraal mungaab iyo dhammaan marti sharafta kale iyagana iyo saraakiisha waxaan marka hore oo halkan aan u soo istaagay dal jacayl iyo dad jacayl oo aan hortiina diyaar ugu ahay sidaan idhana xilka si xalaala ugu wareejiyo walaalkay waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxda dowladda federaalka soomaaliyeed gaar ahaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeed mudane maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali khayre iyo sidoo kale wasiirkii hore ee arrimaha gudaha federaalka iyo dib heshiisiinta wasiirkii hore walaalkay cabdi faarax saciid juxa iyo sidoo kale wasiirka cusub ee cabdi maxamuud sabriye oo isagana isbuucii aan wada shaqaynay oo aan uga mahad celinayo runtii oo aan soo wada shaqaynay ugana mahad celinayo xilkii ee qaranka ay igu aaminayn sidoo kalena igula garab istaageen inaan si hufnaan leh u guto xilkayga dadka reer muqdisho iyo weliba beesha caalamka aan saaxiibada nahay iyagana si gaar ah ayaan ugu mahad celinayaa waxaan u malaynayaa waa laga hadlay wixii lasoo qabtay laakiin waxaan rabaa inaan mudanayaal iyo marwooyin si kooban u idhaahdo waxaan dadaal dheer ugu jirnay wax weynna ka soo qabannay ama nooga qabsoomay waxa la yidhaahda daddhisid iyo daldhisid taasoo ahayd laba shay oo isgarab socday waxaa suuragala inay wax naga dhinaadeen waxaan rajaynaynaa maamulka cusub inay dhammaystiri doonaan insha allahu tacaala waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulkii iga horreeyay oan xilka kala wareegay oo uu guddoomiye u ahaa guddoomiyihii hore ee sheekh yuusuf xuseen jimcaale oo runtii ayagana wax badan soo qabtay annagana aan meeshii ka sii qabanay si aan u dhammaystirno muddadii koobnayd ee aan xilka haynay waxaa noo qabsoomay waxyaabo fara badan dhinaca maamulka siyaasadda horumarinta rajogelinta dhallinyarada sida shaqa abuurka iyo dareen wadaniyadeed iyo mid bini-aadanimo gaar ahaan gargaarka ama waxqabadkii ama isugurmadkii mashaqadii soomaaliya ku dhacday ee 14-kii Oktoobar haddii aan wax yar ka taabto dhiirigelinta dhallinyarada ama shaqa abuurka waxaan ognahay adduunyada maanta la jooga waxay u badatay generationka cusub ama dhallinyarada soomaaliyana 57% waxaa lagu sheegaa in dhallinyaradu ay bulshada 57% ka yihiin sidoo kale waxaa haddana hubaal ah dadka ugu badan ee bulsho weynta ku nool soomaaliya inay inta ugu badan ku nool yihiin magaalada muqdisho sidaa daraaddeed waxaa nala gudboonaaday inaan dadka oo dhan dhiiragelino laakiin gaar ahaan dhallinyarada dhallinyarada waa hogaamiyaasha maanta kuwa mustaqbalka waxaan ku dhex arkay muddadii dhallinyarada aan la shaqaynayay u adeegayay waxaa aad iyo aad ii soo jiitay dareen wadaniyadeed oo ku salaysan in qof walba uu hiigsado halka magac ee dhammaan kaafin karo kaasoo ah muqdishaawi
كلمداس مقدشاويغا معنهيدو دمهستران واخ كلا ماها وا قوفكا انو هيغسدو هوي ان قبيل لهين هوي ان اهل لهين هوي ان عداله در لهين iyo ugu dambeyntii hooy aan lahayn heebsi qof loo raaco waxa aad ii dhiirigeliya dareenka ah marka ay dhacdo dhowr mar anigoo jooga degmooyinka gobolka Banaadir qayb ka mid ah gabar ama wiil dhalinyarada ka mid ah markay yiraahdaan waxaan ahay dadkii 3000 ee shaqada loo abuuray qof ka mid oo ku guuleystay ayaan ahay dareen goon ayay igelisay mashruucyada noocaasna waxay wax badan ka qaban karaan oo ay horumarin karaan bulshada sida daraadeed dhiirigelinta dhalinyarada waa wax weyn iyadoo bulshada guud ahaan la dhiirigelinayo hadii aan u jaleeyo dhinaca kaabayaasha dhaqaale ama wadooyinka qaybaha kamid ah annagoo ka jawaabeyna codsiyada iyo baahiyaha dadka deegaanka maamulka gobolka Banaadir waxaan dadaal badan ugu jirnay dib u dhiska wadooyinka annagoo dhameystireyno ilaalinayno hawlihii ay soo qabteen maamulkii naga horeeyay oo wadooyinka runtii aad wax badan ka soo qabteen waxaan taas sidoo kale ku dhinac wadnay dhis wadada dadkana dhis kalsoonidooda soo celi wada marka la dhiso waxaa muhiim ah qofka isticmaali lahaa inuu bilicdeeda ilaaliyo nadaafadeeda ilaaliyo isla markaana uu qayb ka qaato dayactirkeeda arrimaha amaanka iyo nabadda maamulka gobolka Banaadir wuxuu ahamiyad koowaad siiyay amniga iyo nabad ku wada noolashaha dadka reer Muqdisho sidaa daraadeed waxa uu gobolka ka shaqeynayay nidaamka darisaynta iyo sidii ay si nabad ah ugu wada noolaan lahaayeen shacabka degmooyinka waxa aan ka fulinay isdhexgalka bulshada qaybo kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir waad ogtihiin in aan muddo badan ku celcelinay codsigeenii ahaa iswaafajinta ama midaynta maamulka iyo amniga gobolka Banaadir ujeeddadeenuna waxa ay ahayd xaqiijinta maamul iyo amni isog oo si buuxda u wada shaqeeya oo leh albaab laga galo iyo meel toos ah oo loogu hagaago si shacabka Muqdisho u helaan amni adeeg iyo gurmad degdeg ah oo buuxa sidaa darteed nidaamka darisaynta ayaa waxa maamulka gobolka Banaadir iyo dawladda hoose u suurtagalay in laga fuliyo 17 degmo ee gobolka Banaadir guud ahaantiis waxa maanta laga diyaariyay buugaag ay ku dhameystiran yihiin darisaynta oo kaamil ah oo gaaraya 15,000 oo qof oo u diiwaan gashan nidaamka darisaynta taas oo runtii guul weyn ah oo aan uga mahadcelinayo guddiga ka soo shaqeeyay gudoomiyasha degmooyinka iyo qof walba oo qayb ka qaatay gaar ahaan gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada iyo siyaasadda oo runtii dadaal badan geliyay in la suurtageliyo la dhameystiro hanaanka darisaynta waxaan ognahay daris xalaal ah ayaa dawlad xalaal ilaashada sidaa darteed dadku inay daris xalaal u noqdaan waxa ugu horeeya in la helo amni maamuleed kaasoo ah waxa afka qalaad lagu yiraahdo security governance oo aan ahayn kaliya security hadii aan qayb yar ka iraahdo arrimaha dastuuriga ee ummada Soomaaliyeed hor yaalla markasta gaar ahaan gobolka Banaadir waxaan maragmo doontaa in shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho oo isugu jira dhammaan qaybaha bulshada Soomaaliyeed kara yareyn aan tirada ugu badan ee shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed una badan dhalinyaro waxaan hubaa in ay yihiin dad u hanweyn dowladnimada dad adkaysi badan karaamo iyo sharaf leh oo deeqsinimo dulqaad bixiyana canshuurta sidoo kale ogol canshuuro yani waajib intii ku ah waxa aan arkaynay oo aan dareensanayn in la gaarsiiyo higsigooda ah in ay helaan xuquuqdooda dastuuriga ah ee ah helitaanka maqaam iyo matalaad uu yeesho deegaankan ballaaran ee uu ku fadhiyo gobolka iyo caasimadooda waxa aan rumaysanahay maqaamka magaalada Muqdisho waa dastuuri waxa uu hor yaalla labada gole oo go'aan ka gaarayo laakiin markii aan qaadnay ololihii aad ku aragteen video clipka ee waxqabadka ahaa ololahaas aan ugu magacdarnay ololaha aragti wadaaga
oo ugu dambeyntii aan ku soo bandhigi lahayn aan reportkiisa aan soo bandhigi lahayn waxa uu ahaa sal ololahaas aragtida qofka muqdishaawiga in la ogaado ee ku aadan adeega aasaasiga iyo sidoo kale horumarinta dhaqaalaha amniga iyo ugu dambeyntii arrimaha siyaasadda oo uu qofka aragti ka leeyahay meesha uu la rabo maqaamka magaalada muqdisho ama waxa ay ka yeelanayso maadaama gobolka banaadir uu yahay 18 gobol mid ka mid ah waxa ay ku yeelanayso xuquuqda dastuuriga ay leedahay iyadoo loo marayo hay'adaha dastuuriga ee dowladda mabda ahaan xuquuq ma dhimata ah oo reer muqdisho mar uun heli doonan ayaan aaminsanahay in maamulka waxaan sidoo kale ku kalsoonahay in maamulka cusub uu dadaalka ka sii wadi doono halka aan annagu ku joogsanay. Waxa aan sagootinteyda ku xusayaa halkan maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan shaqaalaha dowladda hoose ee gobolka Banaadir, shaqaalaha soo qiimaha badan iyo saraakiisha iyo ciidamada amniga ee sida hagar la'aanta ah, inoola shaqeeyay waa shaqaale u diyaarsan shaqada ay qabanayaan. Sidoo kale waxa aan sagootinteyda ku xusayaa dhallinyarada, hooyooyinka, odayaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee gobolka Banaadir oo mar kasta ay munaasabad jirta na garab taagnaa. Waan hubaa in aan idin xiisi doono dhammaantiina. Waxaan fursadan uga faa'iidaysanayaa hadalkaygii maalintii aan iigu horreysay ee shaqaalaha dowladda hoose aan la hadlay wuxuu ahaa waxaan xaqiijin doonaa xaqa iyo xuquuqda ay ku leedihiin dowladda hoose inaad heshaan bil walba. Idinkuna waxaa laidinka doonayaa xaq iyo xuquuqda laidinku lahaa. Waxaan rabaa caawa hal hortiina inaan ka caddeeyo bishii Abriil oo aan imid ilaa inta aanan ka ahayn bisha hadda aan joogno oo sababaha kala guurka darteed loo hakiyay mushaarkooda intaa inay bil walba mushaarkooda qaadanayaan kama dambayskooda bisha. Sababtoo ah waxaan hubaa hooyo ama qof mushaar $200 qaata ama ka yar ama ka badan oo aan ognahay duruufta uu ku nool yahay marka uu mushaarkiisa baaqdo xanuunka iyo dhibaatada qof ama bulsho ay ku keenayso. Sidaa darteed maadaama aan mushaarkii bishan loo process gareeyay ee processka la geliyay maantana bisha ay tahay 29 waxaan maamulka cusub maadaama la process gareeyay kula dardaarmayaa kana codsanayaa xuquuqda shaqaalahaas waqtigii loogu talagalay inay helaan oo ahayd inaysan kama dambeys dhaafin 5 bisha. Taasna waa dardaaran aan kula dardaarmay. Gabagabadii waxaan caawa si xalaal ah oo dimuqraadiyad ah ugu wareejinayaa xilka gudoomiyaha cusub walaalkay Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow gobol maamul howl u baahan in la dhammaystiro. Waxaa dhab ah in xilku meerta yahay wuxuuna qiimo yeelanayaa marka shaqada la isku duldhiso ama waxa afka qalaad lagu yiraahdo continuity oo halkii lasoo gaarsiiyay laga sii wado. Waxaan ballan qaadayaa aniga maamulkayga iyo saaxiibadii nala shaqaynayay ama ha ahaadaan kuwa shaqaalaha ka tirsan ama kuwa ka baxsan in aan la shaqayn doono gudoomiyaha cusub iyo maamulkiisaba, waxaana u rajaynayaa howlaha inay halkaa ka sii wadi doonaan. Waxaan rabaa inaan si gaar ah u xuso howlihii bini'aadamnimada ee aan soo qaban jirnay oo dad qaarkood hadda ay joogaan dalka Turkiga, qaarna alxamdulillah caafimaadeen ee dalka gudihiisa wax looga qabtay. Dhammaan alxamdulillah qalinkoodii iyo howlahoodii hore loo bixiyey hadda oo ay joogaan inta ay ka soo noqon doonaan insha Allahu tacaala, waxaa maamulka hor yaallo dadkaas in wehel loo noqdo oo aysan marna walwalin, annaguna wehel baan u noqon doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan sidoo kale halkan ku xusayaa hadalkii ahaa caawa qof baa ku baahan Muqdisho, qof baa ku dhiban Muqdisho, qof baa u baahan in la garab istaago. Ma wada gaari karnaa isla caawa? Jawaabtu waa maya. Laakiin maxaa inala gudboon? Waxaa nala gudboon in qofkaas uu ogyahay in loo maqan yahay lana gaari doono maalin uun. Taa micnaheedu waxay tahay inuusan marna qof keligii noqon. Waxaan gabagabadii hadalkay ku soo gabagabaynayaa mudane gudoomiye iyo duq magaalo anigoo ku soo dhaweynaya waxaan ku gabagabaynayaa xilku waa meerto balse niyad wanaag iyo naxariisto meerta maahan.
aad iyo aad baa u mahadsantahay.